haddana qofku ilaa baarlamaan gaari karo oo aan tabar jirin. Laakiin haddaynu inagu istabarno, waxaa imaanaysaa meel aqoon looga baahnaa oo dee qabiilnimo lagu joogo. Marka taasaa kadhowta keenaysaa baayaxsanaanta iyo inaan wax qofkii waxaanu aqoon u lahayn dee ma kaxayn karo. Marka waxaad sheegtay in qof aqoon looga baahnaa qabiil la keeno, waad ogtahay iminka xaaladda magaalada Burco ee gobolka aad ka joogto markaasi xildhibaanka ka tirsan tahay, aada waxaa loo hadal hayaa markaa shaqaalihii laga saaray ee markaasi golaha deegaanka ee markaasi la sheegay in maayirku eryay, mays leedahay weli hadda dhaliil uu hogaaminayo maayirka gobolka ima degmada laydin doortay ayaa hadda idin soo ifaxday, maadaama hadda muran badan uu ka taagan yahay ama bulshadu si weyn u hadal hayso shaqaalihii la eryay? Ahmedsake, laba arrimood baan jecelahay inaan kuu saxo oo ay ka mid tahay runtii waxyaabaan dhaliilsanaa. Horta, shaqaale la eriyay ma jiraan golaha deegaanka ilaa iminka daa aynu joogno, hal qof kamaana eriyay shaqada. Marka dee taasi waa isbedel. Soo maayar kuma odhan qaarna waanu erinay qaarna waanu eriyaynaa, isagoo afkiisa kama sheegay. Runtii xaqiiqadu waxa weeyaan inaan waxba iminka so far la eriyin. Dad baa laga hakiyey shaqadana dee qofka cusub markuu shaqo cusub bilaabo xaq buu leeyahay inuu u hakiyo, xaq buu leeyahay inuu kala haadiyo, reform ku sameeyo shaqaalihiisa, ogaado gudoolooyinka waxay u shaqeyn weyday. Marka anigu waxaan oran lahaa qofka qabiilku wuxuu imanayaa marka qofku shaqadiisa qabsan kari waayo. Ma ka dhigan tahay hadalkaagaas in maayarku shaqadiisa qabsan kari waayo? May, maayarka maya, waxaan ka hadlayaa qofka shaqaalaha. Haddii maanta shaqadaadii aad qabsan weyday inaad qabiil untay ku shaqaysad maaha, dadku inay qabiil meesha ku joogaan maaha. Anu waxaan aaminsanahay reform bay meel kasta u baahan tahay. Haddaan reformkii loogu talagalay aan lagu samaynin golaha deegaanka ma shaqaynayno. Shaqaalaha la eriyaa waa markaa reformka? Shaqaalaha dee wixii shaqaysan waaye waa la eriyay, wixii iman waayena waa la eriyay. Qasab maaha shaqaaluhu inay iska joogaan, waayo annaga waxaa naloo doortay inaan wax bedelo. Maaha in markanu meeshii nimaadno oo la yiraa waxba ma bedeli kartaan, shaqaale hore ma qoran kartaan, shaqaale hore ma eriyi kartaan, haddana shaqeeya. Annagu dee toban qof kama shaqeyn karta Burco oo shaqaalaha ku qoran 870 qof baa ka shaqeeya dowladda hoose ee Burco, waana shaqeeyaan. Qofkii dee shaqeysan waayo dee nidaam baa jira loo maro, inta subax la iska soo tooso dee lama eriyo. Laakiin dee nidaam baa jira oo xuquuq bay leeyihiin dadkani, waxay leeyihiin qaarba howlgab noqonaya, qaarba meel aan ku habboonayn joogo dee loo baahan yahay in meel kale la geeyo, qaarbay u baahan yihiin in ma garanaysaa dee warning la siiyo oo laga shaqaysiiyo. Nidaam baa jira oo dee waxaynu leenahay hay-adda shaqaalaha, aynu dee leenahay system baa loo maraa oo dee subaxna lama eriyi karo, subaxna ma garanaysaa dee lama qoran karo. Laakiin attitude-ka aynu u shaqeyna laftarkeeda wax ka bedela weeyaan. In qofku qabiil mar walba huwanaada maaha, waa inuu qofku ogaansanaadaa in nidaam cusub yimi, in lala xisaabtamayo, in shaqo laga rabo haddii shaqadiisii qaban waayo, in dee lala xisaabtamayo sida annagaba naloola xisaabtamayo. Haddaanu shaqadii aanu naloo igimaday aanu qaban weyno, mahaynaanu qabiil dee huwanoon raahna, annaga reer hebel baa na eryanaya ama reer hebel baa garanaysaa. Marka taasi waa nidaamka runtii qaldan ee jecel wax ka bedelo. Aad baa maasta xilban, laba su-aalood baan doonaya muhiim inaan ku weydiiyo. Maadaama aad ahayd han xil maayarnimo, haddana ay kuu suurageli weyday, waa sidee hadda idinka iyo xidhiirka maayarka cusub ee markaasi idin hogaaminaya, xidhiir noocyeed ka dhexeeya golaha iyaga deegaanka? Iminka si fiican baan wada shaqaynaa. Shalay ugu dambeysay miisaaniyaddan ka wada dooday inaan joognay halkan. Iminka waxaa noo soo diray maayarka aniga iyo xildhibaan kale oo ka soconno. Wax allaale wax dhibaato iminka gola deegaan ka taagna ma jirto, waayo laba bilood baan iminka shaqada haynaa. Dee muran iyo qaylo umbaanaan iman meesha, waxaan u nimi inaanu wax bedelo, waxaan u nimi inaanu dadka u shaqeyno, waxaan u nimi in magaalada promote karayno, waxaanu doonaynaa inaanu magaalada unite karayno oo runtii aanu midayno, tafaraaruqna lagama rabo. Marka isla xisaabta ka koowaad ee aanu dadka u sheegayna waxay, haddii hoggaankiyagu shaqeyn waayo mahay dadku inay dhaliilaane, annaga dhaliilayna annagana saxayna. Xildhibaan, su-aasheeda ugu dambeysa, waxaad ka soo baxday xisbiga wadani gudoomiye Cabdiraxmaan Cirre, hore waxaad u sheegtay in ballan aad wada gasheen, ballankii uu kaaga baxay oo hadda aad markaasi doonaysay uu markaa isagu kuu ballan qaaday inuu maayar kaa dhigi doono ka xisbi ahaan, xisbigii wadani ma ku sii jiraysaa mise waad ka baxdo meel kale aad uga digarabanaysaa?
أنا أحمد سكي أنا أحس في وداني مالك كما بحين وانكسر بحاي الليبان كي سانهاي قلي سد قلي قلي ياشي سما قرص الشرير كي سيوحة وانكو قسمنا إن انتقو كميت بان هاي وانا مسناهاي مالك كما بحينا ده ما بكب بحي كرو أنت هزانة دا سيدوشن تاسا نضادة الله يدورتي حس بيجا كميت هاي وان هذي دعي ويدي ماي هذي ده دعي ويدي إن حالا ماهرنا مادي وده بلقات كله شو يمو دورنا إن سدح طبعا حلبان بيدورنه كليشن كلا يمو حس بيجا حس بكلو الله شيء وإيمانا يساعد أريما بدن أورنتي ده إسكي كهور تاجو عقب هذا النقطي كواسي دي حلي كده وقت كده الحين لكن ما قاحن كده جذبنا إن شقيو أنا وما يهين بهم الديدو إن دماير النقضه لكن بروح أنت شابين يا إن أنا جو حلبانة أو حلبان قلت دجان أو برعة إن أنت عن كسوة تلاقي لي إن كبدن بقبته أو أنتي كرتيدا إذا دال كده أمه شيء ضد كريس وما لان يس بدلك أنت نوع هذا كرنا ومضوا هذا أنت النظام بدلي كرنا لا أم بدله على أنا واحد بدهم كل شو كرني كرنا قلت لك أذبذ ما سنت أي أذبذ ما سنت يسكي